دكتور عبد السلام برخدل ايا كهل حنونك ادونك سيدا حوغن او غفافي COVID-19 اسوغو ورباهينتا دولاد بوتلان كلها اللي مغالادا بو هودلا ايو بلشادا سوماليا دوغو باقي اني قاتان تلوين كعافي ماد اي بحنا يان سراكيش عافي ماد كي دولاد با سومال دادك سومالي دا بلشادا سومالي دا كو كلانول ادوني دا ين مركا حالة دا حنونك نجرين انا نواي من ايقونا كو دالك جوغ ايقو حدا شرع الله ملك لأيادك رأينا ايقونا جوغان وأنا كبير حين سومالي أو ألقى جوجان سبب تو أو حتى فائدة كتاعي إن سو صعد كي حنوك لا يريو أي فائدة كتاعي أو ترايفل كي سو صعد كي وحبين لا يريو تاسنا هذه كر دولة كوباقة سو عدو ولا كوباقة شغالة عفوات كوباقة عدو ولا كوباقة لسا وسيدة قرة حنوك وحي ناس وقاضي وقف كي مد حنوك قبة أو ملك لكي مد وحنوك كتشرو أي كيني كرا waxa kale oo muhiim ah haddii isku aragtid calaamadaha inuu sheegay qof ay qandho ama hargab qab ama wax kale ba ama corona ba han muqdabe ilaahay kaama ba dhige inaad gurigaaga iska joogtid xitaa hargab haddii qabtid inaad gurigaaga aad joogtid qolkaaga aad iska joogtid hargabkaaga xakamaysid halka inaad iska joogtid inta waxaan uu hargab noqonayo aad ka baxayo todobaad cisho ugu horeeyo hargabku ku baxa iyo inta wax kale ay noqdo dhamaan talooyinka ay dawladdu soo jeedinayso waxa soo dhan waxa weyn dawladdu markay soo jeedisay dariiqii saxda ah la raaco waxa la doonayaa in la maqlo oo loo hoggaansamo wixii ay dawladdu soo jeedisay laakiin hadaa macnaa waxa weyn taladii aad diidid oo waxaagii aad iska wadatid oo aad u qufacay bulshadii iska dhex joogtid oo bulshadii isdhex wada yaacdo oo arrinkii qofkii imanaya airportka imanaya macnaa qof walba iska yimaado arrinkii waxa noqon kara arrin dhibaato inagu keena ay noqon kara waxyaalaha aan marka dawladda in taladeeda la qaato iyo shaqaalaha caafimaadka iyo culimada diinta waxa la waxay ku taliyaan in la maqlo tuladooda la qaato loo hoggaansamo waxaad moodaa maqalkeedu inuu dadkeenu ay maqalku ismaan maxamed abdiyaas mudegan warbaahinta dawladda.